داوده كسر و شانل كيني سبورتيغا فضلا سيادو هشو معلوماتك وقدم بيع عيارها سبسكراب سار شانل كيني قام بلعك نفرو سيادو نغطو خوفك اوهو رأيهرا مغالا دين عصب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هبين وعان او وراكسا صاحب ايال ميل كاستاو دوني دكا شوكتان كسر وادا عاو يو عياره ورحسن بدن و عياره كسابسن ايانو يجد دونا و عاو غيب كيا يورد الكلوب او كفر عيه تاقرياش ليفابول مالين تبري بريمير ليغ ليفول اي كسر لابان ايسو اي عيارتوي مهيمو ليفول اصو لابان اي ارسنال او كهش اللبع عيارتوي كوهدا فيلا ريال هادي عيارتوغا اهيدين هازاد بتضبات كانو عياري كرو اي ورقلو ووينو عيارو كسابسن ايانو عاو كسو غادا دونا وركيني هذا سبب جنرال كعصب تاي نوس بسكرب ريسي هذا وقت كاستي ساعات كاستا معلومات كو قدام بيع عيارة اوكي هو يا حبيبي وانا سم صاحب يال ميل كاستا ودوني ذكا جوتان او عياره ايا نسوق هذا دونايو ما انت عيارتو كو بدعبتو ايا اود بالدقيا فالانتين داي ما انت ايو قرن ايان جعيلك يا انكو هدا مسلم هدا نحي ماهي قونيا او انكا هين مالماها اسلام كو حسن بو ياني مالماك هدا مشي كرنب بلسي وحو ايان عيارتو كو بدعبتو ما انت اسكو وضع امورين ايا جعيلين ايا حبيبي ايان ايا ميسي حاج يديسي اهي روسكا رونالدو يا جورجينو اديكو عيارتو كو بدعبتو نبا ما انت وضع امورين ايا waa waxay ugu yeeraan qoliyaha reer galbeedka valentine daygu maalinta jacaylka adduunku laakiin kabtaas anaga waa naga weyn tahay kabtaas waa naga weyn tahay kabtaas ka waxa weeyaan lambar konton waa kabtaas macnuhu waxa weeyaan muslimiintu waxa weeyaan maalmaha gooniga mooyaane ciidaha iyo ramadaanka iyo maalmo qaas way jiraan oo yaa aad loo amaanu laakiin waxa weeyaan anigu hadda kabtaas ma gashan karo odag yaa kabtaas gashan hay dhina aniga yaa anuu valentine dayga yaa kabtaas ma garanaya waxa weeyaan kab jacayl anuu ma xamilay kabtaas way iga weyntahay marka waxa weeyaan ciyaartoyga caalamku maanta waa ay jacayleen iyo jacayl wada jacaylaysnaayeen oo valentine dayga bay wada maya u dabaaldegayeen maanta maanta kale ku beegan tabaal yiraahdaa moogtahay anuu la kabtaas ma gishto way iga weyntahay wayahay bal maxaa caawa ciyaaraha ka cusub adiga jecel jecelanaya waaw waxaa caawa ciyaaraha ugu muhiimsan ninkii Jordan Klopp ahaa ayaa ka hadlay wararka sheegaya in Liverpool ay weeyi doonto Mohamed Salah bilowga xil ciyaareedka soo aadan Mohamed Salah waxaa laga yaabaa in looga wax xulkiisa Masar oo sanadkan ka qayb galaya ciyaaraha Olympicada ee dhici doona bilowga xil ciyaareedka dambe ay ciyaaraha soo dhici doonaan oo waxa ka qayb galaya wadamo waaweyn ba ka qayb galayo marka warar ayaa toobadkan u sheegay in Mohamed Salah aan Liverpool u ciyaari doonin xil ciyaareedka soo aadan ciyaaraha isdiyaarinta iyo kulmada kuwad horyaalka inuu seegay baa laga yaabaa sababtoo ah hadii Mohamed Salah xulka wadankiisa looga waco oo ciyaaraha Olympicada ka qayb galo ciyaarahaas oo socon doona 22 July ilaa 8 August taas waxay ka dhigan tahay Salah wuxuu seegayaa bilowga xil ciyaareedka hadaba arimaha wax laga weydiyay club oo isaguna sheegay in ciyaaraha Olympicada yaa wuxuu yiri horta anagu Liverpool hadaan nahay mar badan baad aragtay anagu Mohamed Salah halaan buu leeyahay balse ilaa hadda asagu waxa uu rasmi ma jiro leeyahay inuu xulkiisa u ciyaari doono in kale club wuxuu aaminsan yahay wali inaan go'aan rasmi la gaarin oo ah ciyaartoyga Salah haday ahaan leeyahay xulkiisa haday ahaan Liverpool wali go'aan sax ma jiro leeyahay go'aan arigaas laga gaari ma jiro ah in Salah uu ka qayb gali doono ciyaaraha wadankiisa Masar uu ka qayb galayo 2020 ee Olympicada kuwaas oo bilaabmi doona ciyaaraha waxay bilaabmi doonaan 22 July 8 August way dhamaanayaan macnuhu waxa ka dhigan tahay Mohamed Salah ciyaaraha uu ka qayb galo oo ciyaartu caanay ka qayb gali doonaan haduu ciyaaraha Salah ka qayb galo Liverpool bilowga xil ciyaareedku ninkaas waa ka maqnaan doona oo ma ciyaari doono wararka lagu miisan inuu caawiyeen ciyaaraha waxaa kamida kooxaha kubadda cagta Arsenal iyo Chelsea iyo Manchester City ayaa leen dheer u soo galay ciyaartooga lagu magacaabo Isco oo Real Madrid ay doonayso inay iibiso Real qorsheed ugu weyn xil ciyaareedka soo aadan waxay tahay inay Mbappeyso Mbappe ay doonayso soo qaataan ninka oo ay damacsan yihiin kooxda ku soo daraan odagii Ronaldo markuu kooxda ka tagay waxay u arkaan ninka kaliya booskaas buuxi kara inuu yahay cunugaas gaabana Mbappe Bolankos markuu waxay aad u xiiseenayaan wiilka kan Mbappe waxay doonayaan inay iibiyaan 27 jirkan si lacagtiisa ugu kabto soo iibsiga ciyaartooga kalayaan marka ingiriiska kooxuhu ka dhisan Arsenal iyo Chelsea iyo City baa dhamaantooda doonaya ciyaartooga Isbaanka waxyaabaha kale ugu misan inuu caawiyo ciyaaraha waxaa kamid ah United ugu dambeyntii go'aamay ku gaartay inay iibiso ciyaartooga Pogba Roy Devils waxay rabaan inay iibiyaan ciyaartooga Pogba waana la dareemay in mid sameyn doonto Manchester markii ay soo qaadatay ciyaartooga lagu magacaabo Bruno Fernandes isagoo Pogba uu sheegay qaar kamid ah ciyaartooga Manchester uu baxayo laakiin ciyaartooga qaar Manchester waxay u arkaan xal ninkan qoorta dheer leh kooxda laga diro ma shaqeystaan Pogba waa laacib laakiin waxa weeyaan iska dheelkiisa badan madax xiriirkiisa intuu madax xiriiranayo intuu xiriirayo waxa weeyaan wili ninkan dhalinyarnimo hayso ninka la yiraahdo Pogba walaalkay uu dhalinyarnimo hayso ilaa hadda Pogba weynaan wili aqligiisa ma ka lugu waxa waa hadiiba tin ilaa hadda ku mashquulsan tahay oo Messi iyo Ronaldo iyo dadka kale barooniga ciyaaray shaqo ay diyaar u yihiin adina wiilad magaxada ku mashquulsan tahay ilaa aad madaxada ku mashquulsan tahay shaqo ma rabtid
نمد عزبو هذا أرتو شقة مربيو سيد هذا درادد نيجا بقبل ليه هذول إيبيا ما يدياروين ما نجسر روح ليه هذا سيد نستحمل نلصينا يو وان تخلان كرتاري لمدريد جوفنتوس بالوشة يا لا غير لمدريد جوفنتوس ما أقول بل إن العقد عين كي كبح يا بقبل بقبا إني كبح يعني زديت اللي زدت عمليين لبضك واحد يارو مهما بالله لك مينات وهي عطس دبالله يهي ولا ريال مدريد أما ولا يوفنتوس عدي دونيس بقبا إني كهين طول عقدن زديت تاني زدت عمليين وارك لو بيسني إنه عياره وحعاوة كم إذا واو أرسنال ديار بيو تاني سوق هذا طول لبع عيارتوي أوين أو عياره كحدة فيلا ريال الله محي لبع عيارتوي قطر بديهين ميت كم إذا ودفع لو مقعو باو توريس ميت كالانا واسمي لشكوسة الله ونكا ونن أفريكو قطر بدن أبيحية عمامدي سلمه يسكر يو عمامدي سو مرة الله ما يسكره هدبا أرسنال عيارتو قوده هوريسنتي كزورلا أيو عيارة كوحدة في الريال كزورلا أيانا الشيغي إن أرسنال أي وذا حاجود كلتشرتو لبدا عيارتوي أو أرسنال إشاكو هايسو لبدا عيارتو عيارة في الريال باو توريسون اندفاعة إيا يشاكويسة كزورلا أو هروسو عيارة كوحدة أرسنال أيا الشيغي كوحدي سور أرسنال أي دمع سنتهي إن إساو قلقالة سخيف كان نغضو عيارتو وقلقالي ما دام إسكو ميلي تشوغان نيقا دفاع عاي باو توريس ما سيتي بارشلو بار رادينيا لكن أرسنال قلدي دوي رادينيسا يوليك لغو بقعابو سامويل تشاكويسة مركا وحاو لي هاي كزورلا أرسنال بإلا سوحي رادتي سوو موقتها كزورلا وانا عيارتو أرسنال هادنا في الريال بعيارتو كيان لابدا عيارتو نسكا قرب عياران با مركو حولي أرسنال بإسوو عدو حين إيشاكتي إلي دونيسو لابدا عيارتو مركا سياس درادت كسنتي كزورلا وحو عدهي إن أرسنال أي آدو حسينيسو لابدا عيارتو تشاكويسة إيه باو توريس أو دفاع يوير dan kalena waxa ugu misan ciyaaraha caawa wariyaha ninkan Floyd Money Mayweather ninka la yiraahdo miyaanu asagu yaani ninkan meel sare lama leeyahay wa unbeaten oo waligi feer lagu ma garaacin buudooyinka kan inkastoo qabiib isagu yahay ninka loo muslimo qatar badan haddana Floyd Money Floyd Mayweather bal gada Floyd Money baa loo yaqaanaa feer kale la ciyaaraa maantana lacagsi loo shaqaysto waa la yaqaanaa feer kaas loo ciyaaro isku kalsoon yahay unbeaten weeyaan lagama badiyo hadda wuxuu leeyahay فلد ما دواني كفر كعدوك خرني كقول استويان ها هذا نكها وحلي مر بريئة سيج خبيب بأسكو بطهية مر دوينا نكان فلد ما دويدر وحو قراعي نكي ها إيشا وحو قراعي نكي كلا إنسانو لا ترتميو ما جري قربو الله دعالي نكها مقعد كذي كذي بسيج خبيب بأس بلنصدي أو خبيب حال ردي خبيب وان المسلم روسيانا نكان هو شغل قال هو فلد ما دويدر ها وانا نك قطر بدنا أبيتنا شو خمتك متك مسلم كان يا خبيب كون وانين كلو أمبيتن وقطر بدن كلا لكن بار كوكيز أمبيت كديريها وانين لقيه بيستوع يارها قطر ويان فلويد ماني كون دور ماله بس بالانس ده وخبيب كون على الورياها أدوك هلا ولي أحمد جوكر تلينه خبيب والله معناه إلى ده قالن بالله معناه فير كان العقد بدن بالبتها نين كي كقول يستو العقد أدوك وقعدنا يا هذا مردويد فلويد مدي فلويد مدويدر نين كان مدو ويان نين كان مدو كحليو نين كان ويان نين كان واحد نقد نين كإسبورت كدنيا وقول تاجر سو ويان حتى رونالدي ميسي يو كتاجر سيئي او ساند كان مركا قيمينتي فوربز لصو ساري عيارتوغ اسبورتس كو دو مركا لغا هلوكو باد عكت ليد ماي اسبورتس كو دان وانيكا او هانتيدا بادان ويان فير كان لغا تما حتى وحي واركو عاو اللين وحو دونيا فلود مدويدر ان هالماني قدود اولا عيارو ولا مقوريقر اي ولا قبيب نور مقودوفا saddex dhudina halmar ringiga sala koran buu doonaya hal maalin gudood wuxuu doonayaa ka qweystay labadaas nin oo uu qaato lacagta ugu badan dunida Floyd aa warkiisa waa weynaaday wuxuu taagan yahay anigu labadooda saddexdeena hal maalin aan ciyaarno leeyahay saddexdeena hal maalin aan ciyaarno wuxuu noqon doonaa feerki qarniga ugu weynaa ee taariikhda ugu dhaqaalaha badnaa buu noqon doonaa iyadoo laba kamid oo mid ciyaarayaan ba dhaqaale badan ugu heli jiray haddii la dhaho saddexdooda hal weyn ciyaari doona waxay noqon doontaa ciyaar laba ilaabaana marka Floyd Mayweather ayaa wada hadal ku jira uu leeyahay labada nin ee ciyaarta UFC ga ciyaara ee Conor McGregor iyo Khabib wuxuuna doonayaa hal maalin inay wada dagaalamaan si uu lacag badan u helo ninka ka marka walaa ninka kanu Floyd waa ninka ambition ka hee kulli Khabibna kama leeyto ninka muslimka ah waa nin aad u qatar badan labadooduba waxay garaaceen midkan McGregor bay wada garaaceen oo hadda marka waxay wada wuxuu leeyahay Floyd labadoodu iyo macal aniga ba hal maalin wada dagaal inuu leeyahay marka feerka hadii la ansixiyo wuxuu noqon doonaa feerka dhaqaalaha ugu badan caalamka lagu qaato waxyaaba ka lagu miisan inuu caawiyo ciyaarahayna waxaa kamida Jordan Klopp ayaa ku dhawaaqay inuu fid yahay ciyaartoga James Milner iyo Sadio Mane kulanka ay bari la ciyaarayaan kooxda Norwich sidoo kale ciyaartoy badan oo kubada cagta ayaa bariyahan waqtiga la dagaalaya Pogba ayaa la soo dalay dagaalay isteen waqtiga oo inuu soo laabto doonaya Sterling ayaa isteen waqtiga la dagaalaya ciyaartoy badan baa dhaawacan laakiin Sadio Mane iyo James Milner Klopp wuxuu cadeeyay bari diyaar u yihiin kulanka Liverpool ay la ciyaarayso kooxda kubada cagta Norwich marka Liverpool ma wax ka maqnaana wuxuu saan lay diyaar u yihiin
ومدك لما كي وحكنا عمان سنة ده لغوره معنا إيش شن بلاد بلغوره لكن نمن ما رزق واحد كوجرين أي سابا واحد كودري بيسو خبر جوان بق ما نيجي درد لي رامي وسون غي عبري ديار ويانو مرجع تو برا ليفول أي كفر هي تاجر يا شقعة وحول يا ومان يا من الربا لبضو برواد ديار أو كل كبرواد ديار كريان تدو بعد ده وحد ده كم تدري يستوى أيقو أوين يان إني أركان حصد أدبو عياري ما علمي ورزق مركو كسبير ريال مدريد ayaga waxa weeyaan Real Madrid way ka shakisnaayeen inay taageeraan macna aya way ka shakisnaayeen macna waxay dhahayeen macna anaa Ronaldo arma Madrid taageer waxay lahayd waa macna waxay yidhi qaar kood waxay dhahayeen anaa Ronaldo raacday lahay waxa lama taageeri kara gaabkii bahalkii gaabnaa Messi Barcelona joogo markaas ma aan iska celi karnaa ninkaas gaaban ee maasha anti la caylahay waxa raaca Ronaldo qaar kood jiraadeen qaar koodna hoos ka taageeray qaar koodna maba sheegin Real Madrid marka daayraj Real Madrid markii haddii la keenay qaar kood waxa weeyaan Ronaldo wada raaciyeen waa wada arisnaayeenba waxa isla Real Madrid waxa ma noqon doonto لكن بريان وصوغ ذا لابتين وحسنين اوه وريان برشلونة كم حقوق بدني إسلامي معنا مرقا روح إسلاهين آبا رونالدو إذن كتاقي برشلونة وقاب كي هيستا أرعب لما دمشا وجوبتان أرماد عيب ودوتان إسلاهين لكن دو مرقا أركان ريال مدريد يا ريسا وريال قابل اسمك أركان روح رادن هاي برشلونة بلسك علي كرابة هو كان كمان نقا حيني الليل هذا ريال مدريد كو وصوغ ذا لابتين مرقا هورا لوغ لوغي هوسي يس يس كدهين هذا يس الليل وان تاقرناي بي الليل مرقا بريان هزدان سدوها يو دل بضان بان هزد كورا حيسن ولي oo madridista soo laabtay bariyahan soo rogaal celi markay arkeen yaa inay barshis ka celi karaan bariyahan markaa waxay u muuqdeen inay iska celi karaan barcelona iyo ronaldo laana wayahay hadaba inuu hazad todobaadkan isha lagu hayo inuu ciyaari karo waxa loo badinayaa todobaadkan hazad inuu ciyaari doono kulankii ugu horeeyay real madrid tan iyo muddo laba bilood oo garoomada ka maqnaa markii real madrid ay la ciyaareysay kooxda kubadda cagta celta vigo maalinta ahada kulanka inuu ciyaar doono bal filayay dhaqaatiirta madridna waxay cadeeyeen oo ciyaartu ay ka sheegeen in 600 diyaar u yahay ciyaarta 600 ayuu fidiyay marka inkastoo madrid ay ka baqayso in ciyaartu garoon kula soo degdegin oo ama warar ay sheegayaan in dib loo dhigo ciyaartiisa haddana sidaan ayaa doonaya ciyaartan wiilkiisa hazad in ugu yaraan uu 30 daqiiqo ka ciyaarsiyo wuxuu badal lagu keeno ugu yaraan hadda 30 daqiiqo uu ka ciyaarsiyo uu doonaya si ciyaartu ugu diyaar noqdo ciyaarta Champions League ay la ciyaari doonaan Man City marka idina hazad 600 waa diyaar baan leeyahay waxa suurtagal ah kulanka hadda inuu Real Madrid uu ciyaaro sidaan wuxuu rabaa in ugu yaraan hatta wax yar uu ciyaarsiyo ciyaartoogu marka waana iska jirta cabsi ah Real Madrid inay ka baqayso in ciyaartu garoomada kula soo degdegaan marka inuu ciyaar karno waa loo badinayaa oo sidaan isbuucaan wuxuu leeyahay arma 600 markii uu raado waxba ka meesha kama qawli xoogaa yara shaq ya jira marka inuu ciyaasiin walga yaba sidaan u toodkan dhan kale waxay ugu miisan inuu ciyaaraa caa waxa kamida Manchester United waxay diyaar u tahay suuqa soo aadanay ku bixisa 274 milyan idinka Man United ka xasteena u dulqaata Manchester waa araysan tahay tani markuu Ferguson ka baxay Man United la hadda way ka taalay wax ma qaado sidaas daraadeed yaani Premier League oo kan ka hadlaya marka United aad buu arisan tahay suuqa soo aadan waxay doonaysaa in 274 milyan suuq ku bixiso ay ku soo gataan Sancho Grealish iyo Madison hadii ciyaartooga saddexda ku soo daraan Man United saddexdi waxay noqon doontaa weerarka Grealish Rashford iyo Sancho dhaxda Madison iyo Fernandes iyo Tominay wa Bruno Fernandes ku macno William Messi Maguire Koulibaly iyo Wan-Bissaka iyo digay bi doonayaan xagga dam United way ka xasan tahay waxay doonaysaa in ay ma taqaana idin ku dhahdo idinkaana kacsadaye u dulqaata laakiin Sancho waxa lagu baaqayay inuu Man United ku biirin uu ka doorbido badalkiyadu Liverpool ama Chelsea ama uu aado Europe intiisa kale ama Barcelona Madrid ma la waado sidaasna waxa ugu digaya ciyaartoyga kooxda Liverpool Callum Johnson oo Ingiriis ah Ingiriiska ninka Callum Johnson wuxuu ugu baaqayaa inuu iska ilaaliyo ciyaartoyga inuu ku biiro United wuxuu leeyahay United ku biir lahayd joog uu leeyahay go'aan qaldan buu noqon doonaa uu leeyahay go'aanka inaad ku biirto Devils waxaan ku doori lahaa inaad aado Liverpool ama Barcelona ama Chelsea ama Spain iska aadaba marka uu ugu digaya Johnson moogtaa Callum Johnson waa inuu reeyo Liverpool ah qalba yaa aad ugu yaa United macnaha waa dareen isa samaan wuxuu leeyahay halkaas ku aadin waxaa kaloo miisan inuu ciyaaraha caawa maalinta bari sabtida waa maalin u muhiimsan kooxda Barcelona waxaana ay bari bilaabi doonaan gorgortanka wariyahanka ay soo kala wareegi doonaan waxaan hadda loo badin inay qaadan doonaan wariyahan kooxda Getafe Angel Rodriguez Blaugrana ayaa caawa oo jimca filaysa in loo fasaxo kaliibsiga ciyaarta oo ilaa shalay maadaama warqadii ay gudbiyeen waxay caawa helayaan go'aanka ah inay suuqa gali karaan in kale marka caawa Barca waxa caawa ayuu go'aanka soo baxay inay suuqa gali karaan oo ciyaartu Real Spain ka qaadan karaan ilaa hadda ninka Angel Gomez ka bay diyaar u yihiin waa nin 32 jir ah muqtasadul wajir ka xataa beelow waxa nin cunugiris oo timisar jirada soo qaadato waxa weyn hore kala qabsado waa dhibadnaan karta laakiin nin 32 jir waxa waa nin akhligiis kala go'ay waa hore uu ka shaqeysanaya ha 10 milyan buu ku fadhiyaa marka waxay warar ku leeyeen maalinta bari ee ah maalinta sabtida Barca waxay bilaabi doonaan wada hadalada wariyanka suuq kale wareegi doonaan oo waxay caawa sugayaan Barcelona in laga soo aqbalo codsigii ahaa inay ciyaarto suuq ka qaadan karaan ogowna todobaadkan Barca waxay la ciyaarin doonta kooxda Getafe
isla wariyanka ka hor imaan doona ayna damacsihin in ay ugu qaataan waana ninka lagu magacaabo Angel Rodriguez. Dan kalena Semedo ayaa isaguna Barcelona dib ugu soo laatay oo warar ku leeyeen oo xogaa xumaday xanuun baa looga baqayay, laakiin Barcelona waxa ka sii maqnaan karaya loo maleeynaa Gerard Piqué iyo Samuel Umtiti oo iyagu shaki ku jiro in ciyaartan ay ciyaari karaan, halka England isaguna uu ganaaxan yahay. Dhan kale ciyaartoyga igahaalo wali Manchester United waa laga ilaalinayaa ciyaartoyga iyo defensive la tababarto. Ciyaartoyga kolmo waxa uu muuqataa in la fuuqayo, fuuq meesha ma yaalay laakiin meesha nafa taalo. Ninkan coronavirus inuu qaba laga yaabaa, cudurkii adduunka lagu kala orday inuu qaba laga yaabaa. Sidaas daraadeed ciyaartoyga Man United ay ka soo qaadatay Real kushiinaha ilaa hadda Manchester tababar goori uu la sameynayo muyaana ciyaartoyga laga ilaalinayaa. Hadda xataa cabsi waxa ay ku dhacday baa leeyahay hotelku ciyaartoyga degan yahay ee Lowry Hotel, shaqaalaha jooga ayaa cabsi weyn ka muujinaya ninkan virus kale in uu hotelkooda dhex joogo. Manchester baan u shaqtay inuu waxas dhan jirino ciyaartoygu caafimaad qabo ee caadi iska dhigan hotelku degnaa, xataa ciyaartoygu waa laga faquuqay wax leey wariya kana mu virus wadaabay leeyhin oo Lowry Hotel dadkii ka shaqeynay way ka cabsanayaan dadkii degnaaba oo ninkan bay ka baqayaan. Marka walibana ciyaartoyga Man United inuu la tababartana waa loo diidayo sababo ku aadan ninkan armuuba viruskii qabaayo ciyaartoygu kale ku daartaa. ar xanuunkan xanuunkan adduunku waa wareeriyo bal Ilaahay naga hayo, Ilaahay amarkii yaa waxyaabaha kale ugu misan inuu caawiyo ciyaarahan waxa ka mid ah Inter waxay ogaatay inuu ka tagi doono ciyaartoyga Lautaro Martinez, Barcelona baana aad loogu badinayaa inuu ku biiri doono, sidoo kalena Real Madrid baa doonaysa. Hadaba Antonio Conte wuxuu u arkaa hadii Lautaro Martinez uu ka baxay leeradka soo socda wuxuu u arkaa bedelkiisa ciyaartoyga lagu magacaabo Eric Aubameyang oo wuxuu doonayaa mar kale inuu Premier League ku laabto. Ninka yiraahdo Antonio Conte ciyaartoyga uu ka soo qaato Premier League ayuu bareen ciyaartoyga daldalanaya Conte. Marka 22 jirkan oo xil ciyaareedkan 11 gol uu leeyahay horyaalka kooxda Inter Suri, marka Lautaro Martinez ciyaareedka dambe wuxuu u badan tahay inuu Barcelona ku biiri doono, uu bedeli doono Bosco Suarez. Sidoo kale Real Madrid way doonaysaa. Marka Conte wuxuu arkaa miyuu inuu yahay ninka kaliya ee ku fiican bedelka ninka ka oo ka garab ciyaari kara Romelu Lukaku. Caawiyo ciyaarihiina waa naga inta nabadgalyo.